Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madooba ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo wakiilada Mareykanka, Ingiriiska iyo midowga Yurub. Kulankani oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee loo yaqaan Zoomka ayaa waxaa labada dhinac ay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan bilaabidda doorashada golaha shacabka ee la filayo in gobollada dalka Soomaaliya ay dhowaan ka dhacdo, taasi oo dhowr jeer oo hore dib u dhac ku yimid waqtiyadii loo asteeyey. Inta uu kulanka socday, wakiilada beesha caalamka ayaa diiradda ku saaray dadajinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyagoona madaxweynaha Jubbaland ugu baaqay inuu dardargeliyo howlaha bilaabidda doorashooyinka golaha shacabka si sanadka 2020 loo soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madooba ayaa beesha caalamka dhankiisa ugu mahad celiyey sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin, isagoona u ballanqaaday in Jubbaland ay si degdeg ah u qaban doonto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxay wadaan dadaalla ah in maamul goboleedyada ay ka bilaabaan doorashada golaha shacabka sida ugu dhaqsiyaha badan, iyagoona hore kulan ula qaatay arrimaha doorashooyinka ku saabsan madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor. Mariyan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.